mas-uul sare oo degeli marfle oo meel eraayi sheegada oo meel weyn u kahooga ah, iyo walaalkay Elias iyo walaalkay Yaasiin oo barnaamijkan Eden Failing oo wali jeeba garaar jiray sidii walaalkay Omar Basheegi oo yoona waqtigiyo iyo dadnimadiyo geliyeen eedyada inta degeli marflaga ee oo idhuursada ayaa dalan kadib abdi un halmaganna armoogun oo hadda laka dhawaaji oo especially on UK ahaan un Ingiriiska dad badan oo meel leeraay degeli marafle e oo meel leeraay muwaadiniin e oo meel leeraay inse walaal wadanka ka dareerka danqadaw oo hal ila mamahayna yaa Ingiriiska boqolaale laka helay jaaliid badanana degan jaaliid iska hirin oo isku war hayt oo mar walba shirdo dareer daraadan ka dambooy shirdo dareero walkasta isku war haya ena inkastoo una meel leeraay in sheegada especially Ingiriiska magalay keena ma walaalkay amursay unan deero korno haddana unoona titabartaan ee dadaalkan hadda meel kasta inuu aragay unu nafsargan dadaalkan miyar haddii aan tan lamaad aanan gudubo tan Ingiriiska oo jaaliid un ee un eed iyadan taageersana barnaamijkan oo maamulka suubinta oo horliita gobol ee sida gudiga hadda la suubi gudu una taageersana waay waana walbadan oo fikradeena inuu ka biirano fadaana oo dhaqaale badanna may leeraay una xataa hoblaanin ka baaba diyaar u ganaana taasan taasan ku gudbe Eedira maasanta mudane gudoomi barlamaad engineer Saalax adoo raalli ah baryal kun damba wayba safar socdaal kooban adaa ka maraysay qaar ku mid ah dalalka Yurub sida Talyaaniga oo kale shirar badan oo yaa meel aan ku qayb galay oo yacni linku dhawaaw maamulku dhawaan li soo bii doona gobolada Koonfurta Soomaaliya qadoo raalli ah warbixin kooban noo si safaradii aad ka seeti Italia iyo meel kale oo ay jiraan yacni qadoo raalli iyo waraaqada kala kulanti jaalido aad is aragteen qadoo Soomaali rahim xeer islaamantiin waxna abtiye yero murbongo iyo walaalkay injineer Maxamed Nuur oo gudoomiye reenkeya iyo wariyeheena Elias iyo Yaasiin salaamu alaykum alaykum salaam lan tun safar dheer galay ana arimo qadiyo ka hisaabsan bal horta uma fiirino dhibaatada diga Soomaali ka taagan ayaan badanaa digeli marifle digeli marifana ilaahay umad karaameeyo taariikh fayl leh wadankaasna iyo maamul jiran weli shooba dad amaan badanwo dad xanuun shaqeeyaawo laakiin dhibka dagaalka soo keeya iyo aan badan saawi walgaradka digili marifle may waajib ka ah markaas in umadan sidii la ka badbaadiyay falshe intay galaan ana jaaridii Italian seedi ka waran arrintan badbaadada ummadda ka waran sidii maamul goboleedkan lixda gobol aan suubi lahay aadan soo dhawaayeen guddiyaha suubsadeen dagaal aruuri ahaan sidii maamul goboleedka sidan dhaqsiyo badan la ka dhawaaq lahay dowladda kale shishay aan jirin isla shirni ma fahamsiye ummadda taariikhdiya ma fahamsiye ummadda sharaftiya ma fahamsiye ummaddan haddii digile marifle haddii iyo maamul shuwalka halka taayar halka siinin soomaaliya nabad ka kooyaan dhibaatada meesha nabad gelyada xumad ka jirta may waxay waddanka kiigan oo ah lixdas gobol waa waddan la qabsadiwo dabiil ahaan laan qabsadiwo la-an baahanya in sharaftiyo la soo celiy ana maamusha intuu suubsadaan may amaamudana odeen laga meydka digli marifle oo soomaali roogaan iyo waqtishi oan huri dhaqaalishi oan huri naftii oonaan hureen sidii ummaddaas maamulanka suubi lahaayeen may kula maamudana agoon yahaanida xadda ka howlan in maamul goboleedkaas oo la suubi oona urbajuug ahaayeen waddanki ka nagadeen iyo han gudaha roogaanba iskaashadeen sidii dadaal xooggan la muuji lahaay waayo badbaadada soomaali may kirintaa badbaadada digli marifle mal iska hirin haddaan soo laabada markaas akhyaartan meeshii kala kulan han waa badanayn gudoomiyaha jaariyadda oo Italia ogonyahan kale aadna fara badan yaala kulumi dhammaantiiba may guntiga hiirideena sidii hoolaasilan dardar geli lahay maya dardaarin markaas gobomiyaha
meelaha kale puntland ay dhisay toosiyey gaariyada dibadda somaliland ay dhisay wadankabadeed gaariyada dibadda mas-uuliyadda weyn geeg ay saaranta gaarida digli mirifle baranka rogan ayaa saaranta sidii ummaddaas wadan qabalahay magaaladan karuuri lahay waayo wal markeeda bilaabato ayaa dadka kale walkiintaraaya laakiin cilladda ka jirta maayo waa digli mirifle haduu ma anna oo gaarida dibad rogo hanuga bakhiil anna qofka walaalkayna markiis wal sheego usilanka daba qaadan ma dhahan hoola la wado war halka wado ma lahaw qof walbaa deedad ku war halqabaday laakiin ma ka dhiisidaya taas waqtan dhibaatada geega ummadda ka dhiidi maayo waa jaarida dibidda iyo arrintaas ka jiifada soomaaliyan ka kooyi may ka mid ahay dadkii ka qaybgalay xulitaanka baarlamaanka soomaaliya may la suubiya baarlamaankana farada adan fayle may la suubiya guddoomi baarlamaanka la suubiyey oosan hanuun arrintan ka ammaanan maamul goboleedka dabadhisu ahay haddii gaariyadaha dibadda rogaan anka qeyb qaadanay maamulkaas la dhisu ahay adagta sida maamulkaas ka hirgalmin qofna guriga makeenaysa guriga adi dhisadaas may aan soo jeediyey markaas talo iyo waanaan soo jeediyey gaariyadaadoo raalia talada dib dhigo insha allah talaaxakilno qodaana jirsala gudoomiye cumar bonga wadaita guddoomiyaha jaaliyada digil iyo mirifle ee dalka sacuudi carabiya deegahayta aqoonyahan injineer salax dowshe jaaliido dibadaya maamulaba ku jira hadda soomaaliya qaybwiin ku qaadeen dhismashio din walbaba iyo maylaraay usaada kaalin wiin ku qaadeen yeerahay kan jaali ahaan ho jaaliyada ada guddoomiyena ata sacuudi carabiya doorkinka eedan maamulkun lafadaha ini lasuubi litu gobol ee koonfurta soomaaliya walnin ku sheegan kortay bismi illaahi raxmaan iraxiim aada mahadsantiin sida guddoomiyaha guddoomiya kuxigeenka insheegi maxmuud uu arkay iyo xafiil injineer saalax sida sheegi runtiis waaye laakiin may jirto meela horta waxyaabaha wal badan ayaa iska tashanyiin mashal kasta waa iskiya hase ahaatee maalin kastana awaad soo jeedo dadka ku hanuuqdo waa dadka digir iyo mirifleega oo ilaahayna nasiib insiib lama wogi dahriyo inaa ii ki jiraan taas malays warsana sababta kallifti lama wogi dahriyo ki jiro oo biyoogun deedaya barwaaqadan hoolaa ilaahay siiyi may dhibaatadan soo jeedo may sababinaya malays weytiine may sababinayaa markii un hadda una ku hadalno mas-uuliyad xumada ama mas-uul darada oo una naxaysito iyo iska dadaysitada fiirsashada qof qofka kale fiirsadaw iyo daxadeen yaska oo una daxadeen jaaliyaadka hadalka hadda guddoomiyaha inka dambeeyey markii ana suquqobado hadalka usa ahaayey jaaliyaalka ayaa wadifaayaan hun waaye jaaliyaalka ayaa lunku baahanya waana qeebta iinku aadinto jaaliyaal lin kasto oo digir iyo mirifle-e ama mas-uul ha ahaada ama mas-uul ha ahaanay may waajib ku saarinaa bulshey iyo dadshey mas-uul iyaa ku saarinin inaa usin ku ho may ku hoyeyte marka ninkaas la tabay ana ilaa iyo hadda may maleeya simideen kun iyo sagaal boqol siddeetan iyo todobadii aas-aaskii jabhadda f b m iyo kumid ahaayey isla markaas ma jiro dadka gudaha jiraan dadka banaanka inaa soo tabaan dadkan digid iyo mirifaha ah dadka banaanka soo jiraan waa dad heelan oo diyaar ah inaa mar kasta iyo walqabadaan laakiin dadka ka qurooraayaan waa dadka gudaha roogaan marka runtuun in la sheegno ana gudaha marar badan ayaa ka nagadi shirar badan ayaa kugagali laakiin maykii aadan iyo mayi maanaha kawaxaasinu gaaliyada digil iyo mirifle ee boqortooyada sacuudi carabiya dib u habeen xoog le ayaa laga suubiyo haay ilaahay kheyr hasiyo guddi farsamo oo hadda usbuuc iyo sina dhaafi oo lasoo saar iyo jia oo tumul xubnood oo ka kooban sagaal xubnood ka kooban
ولا ديارن اتا اني
maamulka hadda la isku dhigay hadda la suubin mada imaalba kala shaqeynta waana taageersanta wal allaal wali advice lanaga to dhaqaale naga diyaara lixii waana wal mar hore lanbaa amaay haydi sababtoo ah meelaan waliba la rajinka konfirmay kinki bi adig nakaat safar idkun iskaayn ayadii boo qiimyo batamay maama aman deera maama laan lasamay meela tan wala laska haysada guddi taageera iyo guddi taageero waay ma ee dadka hadda gudug la suubi in garabka la surunji waay wal la suubi walay meelare maamulka la suubi waay haddii hayna nan qalab guddi diyaanka kale sababtoo ah meelo tacliin bal hajarta iskool bal hajar dadku wala la farahay dad yar iyo dad weyn bal la farahay marka meelare ay u dambay gudkaana diyaanin ka galay inuu nahay doogan furno faarka ka diina faak kale siin waay oo guddigan hadda la suubi taageerna taqaala ka taageerna waan especially jaaliido on ku xog badan oo hadda may laray banaanka rooga jaaliida ingiriiska iyo may laray saudi carabi way gudoomiye maasha allah oo khatiban ninka jara engineer saalaha oo adeelka wiina uu sugnu waa gudiga sab ninka jara arantu wali buar meeli oo may laray movement yaa tan ka dhaqaaji lahay walu rooga may laray insiga adeel geek shilin adii dowladka walba jiray shilin afka ka qaado waa dadka ka qaato macna dhamaan ka qaato irbad akid macna injirto irbad ilkii ka doonay waa shilin adeel geek dibu waytay dhulka dadka adka ka taageer waayti bari aba oo meel abdhigto waa dadka ay la qoon qaadnay waay markan jaaliida digil iyo marfle ee UK hamiga maal wali diyaaran hata in maamulka professor Jawar Issi dadka una ka saana ka jaran dadka xille aqoon leeyin garab joog surugna waana as soon as possible in wal baqaajiyan waay magaalahaana meel kasta halka hele adduunida wali badigil marfle nan oo meel leeyahay in sheegada xool badan waay nan ka oo xool badan qab tuugis la badadaas arraadan aba eeto dadkan may kuma qon leadership la kuma qon digil marfle hadii leadership helalay wallahi in baalis la surugna leeyahay sababtoo ah meel leadership aan lahayn dadka dab askari garaad jinjinki kaptan kaptan jinjinki nambar nan ka kala doogan ka deegan kan kala yeeso intii uu saaytiin walaalaha la qaadahay wali la sbaray oo iskool dheer jaamacad la maray oo lisan la sbaray lixsan la sbaray bay bakol lisan la sbaray waxa tamati haddii wali la bilaabay cashar jadiid ee saddex gobol jublan jublan qotogaani waa saddex gobol ba gabi iyo jubada dhexe jubadaas jublan baan waxa waa gabi jubada dhexe jubadaas haddii cashar ka sabareen laka badbaday dadka dhamaad uu leeyahay jublan saddex gobol jublan saddex gobol maana bay bakol la dhamaad jublan saddex gobol waay bariina bay bakol ka on jiraan wal alloba taaka taakeena nasbaray markan dadka la ka dareero oo for future jula ka dareero oo ciyaalka mustaqbal jula ka dareero oo qol jiray dadka la qaado la fadaay oo meel xiraay isoo surin sirwaal shaatay la kibi la fadaay dadkaas digil mirfle waay nan kasto digil mirfle geeka ini uu samay la xiraay in sheegal ka qayb qaado maamul uu samay ta koofur galbeed lix gobol waay dalanka dambayti meel xiraay in sheegada shaati gudusay meel xiraay in sheegada xasan maxamed oo shaati gudusay suubiyan ka qaadayeen cashuur ka qaadayeen ilaa kismaayeen ka qaadayeen shalay lahayd ama ebsi de gool magtay walaal taariikh lama ku sanwa kala lahayd araray ka qaadayeen meel xiraay in sheegada ilaa ibu ala ilaa iyo meel xiraay in sheegada saako ilaa iyo luus ilaa iyo baarreer ka qaadayeen marka walaan wali balanbaanya halkaan waa koobo uma jaaliida digil marba waan naaba diyaaran ana ee UK diyaaran ana in maamulka garab suugno dhaqaalana ka diibno oo talana ka diibno oo wal allaar wala ninka baa diyaar ku yeelno wayda ma santa aan akhwani aan suuna la dareernaba aan kulay mas'uuliyiinta qaxay ku jiray baa ku dhawaajeen dadku in gudiga DC may la raayo professor Jawari oo eri diban saxna professor Jawari qaybina ku qaadadi laakiin way badisay gudiga odiyaalka malaaqiyada suldaanada digil ee marfla taasi aan saxo ahaan ku wadna aan barnaamijkii wali doodmaya ka gudu jirna dhuusiyal haddana barnaamijku way ba ka wareejiyay ba wiyay kiyaasin hayaasin Ilyas aad yaa maad santa su'aalay kulay markan ka horayto way rabay inaan su'aal weydiiyo walaalkay Saalax Saalax way in sheegtay in jaaliyo dibada ruugan ay ayaan dad baqiilin ay oo gacantii aan furnayn oo walfadaan inay diiban walaalkay Umar Bongor waxa ka dhawaajiyay in arintu saasan ahayn oo arinta dadka gudaha ka jira inay diyaar ahayn inay iyo la soo xariiraan dadka banaanka roogo arintaas markaa walaalkay Umar Bongor ka dhawaajiyay may ka dhahay tadi hadan wadanki hadda ka kooy digil mirfil hanoo wal dhisu ka saayaan hanoo wal dhimyu ka saayaan may waa may maamulka may nidan ay ka taasi ila dhisan maamulka ka horay Soomaali ku dhisi hadan ila dunyada
araba koyti haddana markii la suubi ilo dimiyan isdiyama la suubi ilo dimiyan kii hadda maamul goboleedkan gadan booysha digilin fi ilo dimiyan hadda adigu banaanka jiro adag kiin kooya warwal kudida ma jirto adigu adilela kooyaas walaaba dimiyaas kan kale may waa gudigan gadan booysha odayaal dhaqameedkii iyo guddiga ay soo weereen maaliyana la musbu gudashu may ka seedaane wadankii maamulkii dhisaan anigana may kamid a dad jaarida dibida ka noola kamid ah wadankiina jira dadka gudah roogo failing shaksiyaadanka ahna odayaasha failing dadkii dhibaataysan yihin laakiin dadkii oo majoransa dadka dhib ka haayo shacabku shaksiyaad dhuun raacateen oo mansab raasi baabrusho iska dhaaf yani ilaa aminsano walba seede ka kooya laakiin may aaminsanya sidii ani liiso hariiri mahuga waa abtige umar boonko in leelahay cusba weliba inka fayla hariirka oo guda laakiin may aaminsanya walwalba la suubi wanaaga digilimifla suubiye walwalba la dumiyana digilimifla dumiyana adigu banaankani koona maka horta una is eedna marka una is eednay dad kale eeda korna maamulka fiiri makiilaya makiilaya kagaba bay bakool ay la bihiw digilimif la been bakeshabeela hoos wallaafi qof kale dad kale si ay siyaasiin digilimif la weera gibalaana makiilaya walaagaas ilaan sooba meel walba xumaati ee ka jira digilimirifle ay hogaanka ee digilimirifle siduu sheegaayo qof kasta walaalkay walaalkay injineer maxamed nuur uu sheegaayo digilimirifle kiiba wanaag wado oo daacadka etabadiyada iyo burburee siyaasaad guud oo kale dagaalame hadii digli faraanka soo saaray hadda may fadhiya jelmoa fadhi qof digili mirifle hata telefon draw ma leh misqii mooyaan usoo smaa la dilo qofka dabaseeri ma leh sidoo kale brofesor umar dad badan digili mirifle badeed halyeelyaa jiraan soo baen laakiin may waahee may ka badanaa dadka waa ka badan dad kuna aamayan maylan baahayan markaas walaagaasan iyagoo jiraan dadka may wala sheego aan baahanyan uno dadka kale mano dhiima badan mano aqli badan mano malhanti badan laakiin mayl isdhaameen qalbi wanaaga iyo jecelka dhulka kiiga iyo ummada tiida ayaa la isdhaame dadka kale dhulkaana qaba abaare dhulsoo jeelin wadusho dhisadan una dhul barwaaqa qabna laakiin xasidnima iyo nobelati dhulka kiiga may ka doorbidaan intuun dhisi lahayn dhulka kale intuu dhisno walaalka kiiga aan qaaliga intuu dhiimoyn lahayn may ka doorbidaane qof kale intuunu dhiimoyn iyo ka doorbidaane yani horta una isdhaliilne digilimir hadunaana tan kale kasoo kow lama usbuu gudaashu ayaa maylan baahanyahay odayaasha dhaqameedka intii baydhowla ka jiri maamulka dhisan jaariyaha dibadda may waaji ka ee markaas intii iyo shiraan go-aan degdeg gaaraan odayaasha la muuro dhaqaala la diro sheeka dhammaati may ruga gabagabal ruga haddii hadda maamulka ka dhawaaqna jubbaland dhalise sidoo kale may shabeelo hoosna meel ka dara doona banaadir ka dara doona makiin sooras bay bakool bay bakool bakool fidaasho baylakiin sooras dan meesha may kuhaasa digil mirsa dhan intiusu kambilma meelo kale taasa mas-uulida ay qaade ninka xantada qabo geegiya qaade waayo walaashii usii xafidi qof walba digil mirsa hal dooda la dhiyo ummadaas maamulkii sub soo kortay siyaasada dibada dhan wal dhamaayo laakiin unay ninkirinta makale geenka badbaada digil mirsa wabilahi tawfiq aad yaan mahadsanta su-aal kale an way fadaha inaan warsada walaalkay injineer maxamed nuur injineer maxamed nuur sidaad la socoto wadanka adi ka noola ingiriiska waxaa ka noola jaaliido badan oo degaan dalka soomaaliya oo gargaar hanaga tomaalleh usi dhinaca caafimaadka dhinaca hunguriga ama maalleh usi deeqa kale walaalkay rabta hanagato oo inka qaado ahan dowladooga ingiriiska iyo maalleh usi dowladooga kale oo yurub dan jirtee wal arrintaas ka saabsan isin suubisan oo aan dirteen dhulkii hooya ama dadkii oo maalleh usi oo dhulka digli imrif leh walaaba jaaliida digri mirifle ee u k n walbadana suubini haddaba containerka isbitaala ningyaal bir meel un marsiina waysagna inta ma siyaasad wal kasta oda kaas koo kowarayaa birni kaas xamara la kasa shalbahayana meel nanka bini aadanka walidan baahanyaa haddii usa boorsiis qaado dabiicin kaha oo wal hanqaada meel usa marsii sababto ah geeka un waliba ina korsaar dadka ina runta lan sheega waay jaaliida digli mirifle ee u k diyaaran eta dhaqaale dahab walkasta inay walkasta suubida laakiin waliba kulli shay macnaha in sheegaad waliba kuhoreytee mayl eray tiiqa tiiqa waliba waa intee warta aaminaadi iyo meelilijay lahay aaminaadi meelijahay ma kuwadaana macnaha dada wal habe laakiin hadda aanu container oo isb
hayna container computer aan tinniga yaala wa ka barna falaan agoontana wal barta falaan way ku number siyaan jidku number siyaan ma hayna inuu amarka dadna inuu number leeyahay in sheega dad meel leeyahay kan bad amarka kadiji mise boosaas lijay mise kismaayda haddii dadka harhaadeen la dhaxdi kale nagaas faqtoorna kama diis uu jeey haagado maamul suubsudo dadkeegus era google gadud dhiko airport ka dega qurbi joogta anaga baa leer dadka dhaqaalan diibeen wan anaga baa qulu walidiya ana jaalid digli mirro wan ana dibu diska maamulkan hadda oo la soo biyo odayaalka digli mirro la fuulo fotobiyo wan jeel saarax kamid ay inu garab surumno dhaqaalaga la garab surumno sidan ka taxay bara maamulka sanan ku soo biyo sababto ah waliba fadaane una naftarka anaba ciyaalkii oo lama jeel digli mirro walba barna hadda markii la xisaabtan la naga inuun ciyaalkan walba doon fadaan inay maylaray dadkan dadka ka fayl lahaadaan fadaan nan dadka dadka ka fayl lahaan fadaan ma jira marka maylaray una diyaar ahna wal kasta nahay laakiin maylay una markii lahayni in maylay una sidii lahayni onaan in sheeg oo maamulka la suubi qodo alaabta diyaar ma cid waana diiban tii kala markii warkan dan la xalal laabo oo la ka gaaray suudhanba tii maylaray in sheeg hadda xaalan baydaba may leeyahay si kasta bahato hadda xaran bay dhaw maamula ka jira leeyahay okay maamulka hadda ka jira dadka odayaalka hadda dareerano bay dhaw seedayaan oo injineer Saalax hadda nin sheegay iyo gudiga markii uu seedan wali balanbaahnya jaalido bannaanka sida ingiriiska iyo reer Saudi oo kala jaalido weyn in dhaqaalaha isla markii galto military dadka naftirka ba suporti magalaas meelo haddii aad jeebka aad galtan ka biina wal adan dhiibna percentage ka biyaad aan faylahaana wali adaa dib bitlay xukuumadda ee wadaadka oo sheegay wali beeray haddii bilka xukunta fadaas 100% tumooda dib tumo kale ku xukumaas 100% dib tumo boqol haddii uu maqaana galana wadanka kii kan dadkan aan dirsino maamulka ku suubi maamulka deega macnaheena aan loo may leeyahay in sheetaas haddii kii waan dagaal jeen meel uma gano una diyaaran ana jaalid digil mirfaana in uu may leeyahay wal kasta qofna isbitaal suubin wal kasta suubin airport kasta wal qofna everything inuu soo bana fadaan laakiin wadadii aan mar lahayn hadda la bilaabay taas inuu xurjino waana ila raay in sheegada insha Allah bidin la karim islaam ka taxsi badan oo baran taas toos to wala deesiyan aanu soo noqdo walaalkay Umar Bonga waxaan jeeladahay inaan su'aalan ka warsado arin waxa uu jirtay aad ka dhawaajis oo run ah in masuuliyiinta digal mirfle oo dalka gudaha ka jira oo ay diyaar aan ahayn inay u ilaaliyaan dadka balaanka roogo wal hadda bilaawayna ma wal waqti badan socda waaye nin sheeg korte walaa uu ka kalifaa in arintaas soo biyaan islaaha korte may leeyahay waxay diidanayaan dadka balan kooyan inay hadii gudi kooyan inay kala wareegan walaa uu yahayan dartiyo yan roojiyan walaa islaaha korne mise wal kala jirmeeliyaal aadiyan waxa santa walaalti Yasiin horta aranta taas mabda'a guud markii ana taas ana lahayay mabda'a guud iyo ana ku hadalayay mabda'a guudna waa sida qaaradii uma ahaayti may sida bada ku fikirayaan dhankan qoyaw ba ama qosku qoriye iyo ku fikirayaan taas markii ana meel ana ka jaray sida la saxti guddi ba haga la suubi sidii hore daamaan boqolkiiba boqol may taaskiin liya laftumar iyo la fiila xariiri xalay iyo gedan booytii hadda intii aanan isleysiin suwaaw saacad ama laba saacadood ku hor hubin oo kuniga iyo fiila xariirti daraad may fiila xariirtay hubnaho xaqi xalay hubnaho dhan iyo fiila xariireen iyaga oo codsadeen markii shir isan qoftaan gudiga dhan inaa ishadalna iyo falaana wala hadal isbaafa taas may marka cadayaase ama maana daliil xitaa in sidii hore oo la taamo haayo xariirka laakiin mar kastaba intii mas-uul soo martay wadaadkay markii aan isku bilaabo shee aadan madow aan isku bilaabo ilaa iyo Shariif Xasan lan aanan ku codsana meel qabtaan xisiina male guddi xiriirka jaaliyadaha suuqiya maqna weydiin ama waqtaan xisiina male intaba koobiyaydo haayo maalku halne laakiin tan maanta waxay dareemaya ilaa oo dhaanto iyo dareenka marka mas'uulaas markii uu ku gudubno maha iyo dhaqaale bixinta ee uu sheego hayn dhaqaale bixinta ma kuulayte haddii aad su'aalka jeed in la hayn oo beerik sii dadka kale ma samayn haddii mesela shirimaad aad leegsi jeedka boqsan boqsan in dhiibaad ma tii ma taas
إلهي أو أنت أقل إن هلا صوف اللي يرى سير إن شاء الله
وكشكل أفكين حدبة إذا ولدنا كتر سنة هي حد سنة شكل يوم هيانا حد يسين شكل يوم ما يحلال أنا ما يقبل تجد إيه منو تكهن شرط هذا تقال أنا تكسب هل شرط هذا والتسمع هل شرط هذا تبدأ تقال سينا كبا حاناس أري نمبر واحد يقول لكو تبدأ تروح يقول لكو حان قادم هل فراسي نمبر كم يدام هل فراسي مر أن ما تين إيه الرقوب كفادي تمون تنرخي إيه أم تمور يزيبه ما يملاي إنا الصور ما لقد تقاليه هون معنا الدياري يقول مرك خذل كي أبتغينا معنا أبتغ ليه ولا إن شيء فضو هاي والشيطان الديار بابنا لكن هنا ما الديار قروني مرنا ما نتنا جاي عديه من الجالية تيدي مرفلة ودن كان روت أو نعنو إن ويو ونكو قادم قولها بالكاسري واللون قبل الله عايق كتومي كليانك أرنت حدو سكوتا واجي أو شيغاينا وهو واي لن وربو دوريو انت كهر ما يدعي وردكي التعباء والدواء مباهنين بغالة مباهنين تأشيها مباهنين ما يدعي الليلة على ما يسرى بس سبا قعنتي وكشيري حدنا إياك على الرايا مركة تاس إيا محاي ستة تقول لهم قلوا قرن الغولة حتى لكتيرو وابنا ما يدعي السيدي إيه إن شاكو إيه اللي انتعاده وحياه وبضن أو أرفضوا حين هميلان إيه لباردونا خوفا ياله او اي سنفتني يسوف جيليو وانا ما بفتني نبا اوروايا وانا انتم بوي باد انترنت هيردالا انا دكت الليينا انا تدعو ما او ماد لايدي انا كي انا معانا ورا كلا وابطا انا نيل عايش دوا اما جرت لفار جيتني قوي لهايني جيت مري ان قوي بركيو اقوي تدقيل اي مرفليه كلي تنا تكاس كلا سلي شكي يو هايان كين انا قوان توان اما رمت مكي عرايان اي بابا كلو ويان حضر تسببي بركة ولا بو ما يده دورتو ان لده تان درتي وان دل دلمو هاينا مركة الى هاي هاي قوان صلاي تغالا هاي ديوي تغالا قوارتية ميري لكتنو هاي الحالو ee injeer salaax intii oo jawaabta aad aan siinay su'aal oo arintaas ka saabsan yahay aniga warsaday markaas ka badi jawaabta toos aan siinay injeer salaax sidoo kale socono hadda waxa aan sheegtay in arinta sidii ay ahayd tii markii hore inay ahayne ina isin hadda soo suubis baarlamaan fayl oo aad iyo aad aan ka dan qadaa danooga degel iyo mirifle ee dhibaatooyinka ka hay shacabiga degel iyo mirifle laakiin sidii hadda uu arag u ahayno in xirooyinka jiraan magaalada muqdisho waxa uu ka urursanaa dad badan oo degel mirifle dhalada oo hami iimaan la kufsado haa hami iimaan walaal rabo ka soo biyaayo waxa uu jiraana hunguriga aan ka tala galay oo suuqa bakaaro wal ka gadaado haa marka danqashada ama maylo kulaylka adii marka danqashada iyo kulaylka adii sheego hayto ka fasire korna ina dadkan adii hadda oo la soo doorada inay walbaan dhaagna haani hore barkay qof ilaa hadda ka hadlay ma aragna dhibaatada la injeeso shacabiga meel ka xareysan arsala ahaan aan muqdiske ka saasan waan intan ka gabadaana wadni muddo dul ka shay la dareerta dadka hadda lama gaawana maayo muddo in dadka in yana hadda kafuujiga intii ka warama doonaan walaa walaa tan meel ka dhahay horta systemka ummadan maamulan suubiyo hadii maamulan suubiyo dibkan la ka jiraayo waana si dar hadana dadka libaana meesha rooga mas'uuliyiin arinta ummad iyo ka hadalana waana si dar waa qof walba mas'uul ah ma waajibka ummad tiiri dibka la ka haayo intii korama khaas ahaan kuwa dawladda ka jira iyo ka mas'uula wasiirada ka mas'uula intii korama ka dhawa waayo markii la waa hadii la dhaho ma mas'uulnimada wasiirnimada aan bururaya markii halaana qof walba meel iska baalaya ka beertaasna oo timid ilaahay aakhira kale saaf daman doono oo lala kale saaf daman doono hadii walaa ka dambo walma qaran walba sheegan qofkii walwanaag suudina sheegan qofkii walba suudina sheegan taasna taas ma kimta abdeeda islaamka kamidad tan kale markaan soo noqdo shaalke aftiin umur bond intel island dibeeda bakhilnima sheena bakhilnima iyo xadka hayd gudiga dhaqaale leeyo maayo account wal leeyo oo yaan dhaganeedki dhana mil fadhiya oo waranka geeg iyo mas'uulka ee fadhiya iyo madaxdii ulan dibu kore suldaan oo samar roogi ay roogi tadabadii mas'uuliyiinta iyo xogaan account walay account kan ku shida wani hareerin tii sidii soo leey yana bal ka dillo ay la siiyay maana si ma wul mudbiyo yana aan qaaday taas tan kale ma yahay ani
salaahan meel walba seeba jaabkay ka dhigay tabliig mansuub yu hay arrinta digil iyo mirif qof wali soo male iraanta ilaa hadda sjm ilaa hadda wadna ummaddan hal maalin intuun aragno lawaashi iska taagto oo dowlad suubsato iyadoo dowlad al suubinne nidaam al suubinne malkabaha ku sigan dha-aan booku malkabaha oo ummadda wal haysada haddii la haysadan maaya nidaam la ka badbaadi karo walkala ka badbaadi karo mana kulmadani taas taan ka dhigi jaaliidaha kasoo nagabe yaani yana hanuuna anaanabe mayka anaanabe dambasha bini aadamnima ma qaba markii la dhaho walaa la aruuriye dhibka dhigi kun iyo sagaal boqol iyo hadda labadii kun iyo kun iyo tobanki dhibka dhigi walaa wala aruuriyay ma aan badanaayna qabaeelka kale digili mirfle wadiyoshu aadaan yaraay qofka haddii usu bakhiilaya yani dantuusu leyna ma gaaro ogna baaska buuraan laakiinse ma rabaan in qofka walaalsho iyo walanqabada ma rabaan taasi taani khibradaana le waayo hanuu afaylahay laakiin ahanuu ammaan mudana balaanta digili mirfle hanuu ammaan mudan dadiyadda ka go-aasa laga raggana mansab doonle wa dhammaan ma joraan sasaasu tan usul rabo haddii adan weelaan adi baa dhulka kontarkiina qabe in maran baahanya halkaas tanaasulaad in la sugiyo madan maslaxadiya in laka dadaalo iyo lan baahanya kulli su-aashii inta kasoo kooba jawtiya maxaa nuuraana si dararaada waxaa leeya maadaama dowtoaba warbuurfurka daraas amaya ma injineerku wargey may leeraay war hanuun faylan waaye halko shey le may leeraay in sheega walka eran lahaa injineerku runtiisu waaye dadku waliba lan baraanyaa inii galantiyo jeebka geliyaa oo galan jeebka lan geliyna walba ma tooso qofka bini aadanka ee dad hadda dadka dhulkan oo noo booban fadahayaan especially un ingiriiska meeli un hoognaamin imaalanga shirahayaan lacagaa iska dardaraayaan hadda daraad waliba diiday may leeraayin sheegada shiro magaalada un hoogna ka dhigi marka shirka nan oo may leeraayin sheegada aniisa oo markaas diris ahaan ina ka jari markaasa xalay anuga shiraaseena nankana ikase inii aan ahaa gudoomiya jaalid digil mirfle maya walba mahayna intu wara insaan bisaabay markii damba yaa nankii waliba akhbaarjay aan ogaaday inii xalay ka shireen inii ilaa iyo luuq ilaa iyo baar dheer ilaa iyo saako dinagan beero yaala dhala gadan dadaantii lacaga ayuutooyin ha qaadeen iska dardareen iyaguo kaas dhan beer waa isla gado lafadahay marka nanka oo dhulka uusan lahayna intuusana seeday daasi iska darsaday dhulka adaletakoo galada fadahay oo qaadada fadahay oo adadhama ka tirtira fadahayo banaanka ka bii fadahay lacagta usoo dhulka an lahayna us quuri ada oo wala leta adeed quuri waayta minus ada waliba nagalaase nan oo macnaha ogolaaday gumaysiga ogolaaday nagalaas markaan qofka bini aadanka injineerka siduu sheegi waayo shay kasto la taafada dhaqaalo waayo bal kastana furaaja dhaqaalo waayo haddii dhaqaalo nini suran walaha kiiga naf waayo nanka bini aadanka intuus naftiis hura imus dhaqaaladii hura waayo labadaas walka dhexay male lamadaasa laku xurowe may leeraay gumaysina laysku qaade nan haddii us nafna un ogolayna dhaqaalana un ogolayna may leeraay inse isuna welidii iyo waayadii wal haysada le markaan qofka bini aadanka imus nafna hura sababto ah hort qof kasta bini aadanka aan halsifaha ka horjeeda bini aadan bakhiila ma jira qofkan qofka haddii nankan walandiida nanle walka qaaday bilaambo walka qaado laakiin digili mirfle dabeecadii walibu aha markii oo iyo walandiibna fadaayan selo weelehe inkastoo may la iraayin sheega selo weele madan walaalkay cumar bisheeyaha gudubni qofka waliba lambaanya maamula lasuu biya okay walaan wal oo may la iraaya xalaal e waa xalaal wa walaaga dhulka iyo beerta iyo bedka iyo beeslanka basadahay nan walaan baan un lahayne intaasuu lacaga maliyaha dhiibaay marka in jeebka gacanti la geliya qofka bin aadan bakhiil mee walan sheego lay fadabis an waaba beeso ka qaado waay nanku ka qaadaa jara beeso tartiib laylanka qaada si in sheego lay fadee dadka bin aadanka sidoo wal masla aragaaya sidiga kale qofka bin aadanka haddiisi dhaqaalo diibu waay dhaqaalo an aysan way kalaan banaan adduunyada sidiiba doonfaar ficilaana adduunya rafaadkan lankaridiin maha may leeraay qofka inuusa damiir lahaado waay ada haddii ada dhaqaalaha haysan hataa dadnamada tida inii ada dadnamada hadal waay inii hadal waay eto no muweelo walaan
maya maba halo gooy wala falo beso ma hayso laakiin shalay markii oo may leeraay in sheegada araray la soo biyaay oo biyaal digli marfil baan la tiishireen oo afa dheereen oo boqol iyo toban farta faataxa maradeen araray suubsadaan kana suubsadaan maayna may leeraay dad dan qabay rafaaday may leeraay walaal fadhi duurka galay shacabkii oo barraahima maay shacabka is honest waay walaal baa cabbeer runta ee jeeli laakiin wal kasta la suubiya haddii la reebada la adkaysada oo la qabsada wala nagadaayaan dadnanka inis amuush ogolaado inis maal ogolaado wal ka dhahayd male aranta tan hadda sida an taalona oo sida haddii an yaalo soomaali wejiga hadda yaalo ogoleed sidan an yaalon lama sheelay la kabaago horta dadka walaalyada gudiga dina sanax ka jar inis support xoog lala siiyo idaa awana la ka sheega naftu jabaalla oo doodo oo hadalo oo banaanka jaalida dadka na dhiga wala muqar wala lugu sida wala akhri sababtoo ah gudub iyo geeka fadheeri nangle oo afayaan oo yok dhaxjar gudub iyo fadheeri geeka oo may leeraay maaqulun sameeyto koonfurta soomaaliya arintaasa ka hadalay maanaa gudubas maaqulay baasaari jaalida in sida sida warweelan maanaa walaahi walid buu may leeraay propaganda ee meesani weeraari tabiyaani usa hadalna xataa may leeraay dadka kala ta usadaaya warnaad waa fadhiisteen war waa la fadhiyaa dalaya soo socod bal u dhowra bal suga basaaya la leeyahay budget uu sii kudiga la dooraday may leeraay naftadii halkoonan idaacadkaada hadda lacagta idaacad uu inta ka dhiibana walwiil ma ah maana annanka hoobus may leeraay maalin kasta shiri inta ka shiri inta fadhiyada la leeyahay naftadii waa ku qabsadee walwiil annagade dadka banaanka roogaan ximidyo ha kahe dalbajo ha rajuuce maamulkii walaa suub yaa leeyahay gudiga iyo shiri wali hadii leerna ka dhiibe laakiin gudigan ilaa artinoo la dooraday afayanko nahada loo dhamale aara geeki qalamniku fakulty wal ogaay oo mara xamuur xamuur kooxdan dalaad oo raali aan dooga saadi saadi weeyte gudoomiyi ku xigeenka jaaliidda digil mufi UK eta kuwalka kuwarka na jaaliidda UK ni eta jaaliidda jaaliyo dibadda tan inta weyn amba ummadda amba qoomiyadda digil mufi meelan ka tan tan iyo eta ingiriiska dalka ingiriiska shirkadin eeda ambadii kulunkiin eeda ambadii isaaragoogiin eeda ambadii shay waraabowkiin eeda ambadii walaahowkiin eeda ambadii laakiin way balse ka dhali lahaa inay isin atin jaaliido qorba jumdi qoray aad dibadda ku deeyo jaaliidan ka liidata madina yani ku deeyo dhin dhaqaale inay isin dhin dhaqaale ee banki liidata inay isin atin dadmay la raayso in shaqada yani shaqadin baa tamar ka samadii wala si go sababa arimoogu wala qaraan wala suubaan meelisa hadal ku suubaan in jarna qowl maqashi laxnaha u qaban arintaas meel ka fasir kor abuu maali wallahi haddii ilaa su'aalkii eediyada maasan turunta way qofka bin aadanka hadiisa ee dislin sheegna mis bolislin sheegna usna naftirdii mas saxaw una wabuna ana jali digri marfle intii una hadda oo maamulka una hayni intii no horeytiba jali dhanu wiin waay oo jaalidan ku wiin la erko yurub oo dhan markaan jaalid wiin eto waana shirkadna badan adii basheerti waraadalow jeen badan yahay macnaha horta dadka markii oo shiraayno isjeeriino shiraayana walna qorsadaaya una sidaad hadda ogto daraalan ka dambay tilam wiin ka hor inaan shirkaan ka saaxiib qof oo federalism gudbigan hadda may leeyahay odayaasha digilii marfla dooradeen inay yool la shaqeeyaan oo meel eraa idaacad seedeen oo ka hadaleen oo meel kasta ka taageereen idaacaddii meel eraa in sheegada wali laa ka saaray meel eraa in sheeg lama idaacad miya misaal idaacada ay kila ka saartay rooyada laa ka saaray iniyo taageereen iniyo sheegay iniyo la shaqeeyeen inii wal kasta diyaar inkiin sheegay jaaliidin ka horeytii oo idaacadda ka sheegtay haayni waan ilaa artunaawna daba roogna tan kun sheegahaynaaale abaraale meelin surnaa gudugu la magacaabay injineer saalax hadda qabkika jira yaa may leeraayo soo aanaan qaldanayna ku ah dadka madaxda ee oo gudoomiye oo hogaamiyaal malaaq maxamed cabdullaahi langleeraay oo ka sugan been magahaam magaalada xada ingiriiska yaa siina kumida dadka madaxda hogaamiyaal afar aad ee gudoomiye way balay magacaabay malaaq maxamed cabdullaahi gudoomiye laakiin koo dhex galo hadalka malaaq maxamed cabdullaahi gudoomiye koo dhex galo aad ugu haleeyaa way ba shaqada iyo lin magacaabay way bahaytay inidiyo xiriir la soo biyaayaan aqoonyahaniinta amba siyaasiyiinta digilay marifle ee dalka gudaantii hoogan waana ka gudi jira howlo maamul samaynta lita gobol ee koonfurta soomaaliya
oo kaanka dambooyti saacado ka hor oon aanan la xiriirin soomaaliya ilaa hadda way bani sheegeenba iniyo aan jarnaba dadka kula xiriiri UK gudi lahaadii iyo shakhsiyaad lahaadii oo aan ku doowi maamulku iyo xulisadii oo wada markuu walaal hore kore gudigii geerada isaga magacaabi oo ma ilaaray sidii UK ka magacaawdeen ini waagi iyo iyibo yani emotional ama dareen leh laakiin walqofka ilaa hadaba walaalin yani nin xil saaray ilaa hadda iyo han kubana wax era kore ma iyo adabada horteegin ma iyo UK oo ma ka saaro halle ana anoo ka dhaxgalo gudiga horto oo meel inay daraad la magacaawi injineerka oo hadda meel inay saar seenti gari maxamed abdullahi abdiyo malaaq maxamed abdullahi abdiyo gudoomin ee waan adalka abdi sheegahayta oo le tumay leeraa in sheega dadkaas la hadalnay la xariirnay wal oo hadda uu xariirnaa in soo horto oo waxba ogsoonaa in gudigaas la xariiri oo la hadali oo meel inay in ka dambaysay saddex saac ka hor arrintaas meel inay ku wada hadalnay markaan gudigu si naftirdiye faabadan meel inay in sheega dadan badan ko la hadalo koro taas macnaheedu wal oo sense soo biyaasa mahay laakiin wakii sheegay in uu gudigaas oo meel era hata hormaasha ka shaqay jirti oo idaacad ka sheegmay hayti oo gudiga taageersan waan la shaqeeyaan injineerka oo aligan wiin ahay babnin ka jira meel ay taas wax ka faanan way waan una daba roogna meel era gudigaas ma hun soo bina way taas absolutely walla kalam lama la faahaw ma eh walla ka barbar ma una ma eh meel era ay sheegay oo samata bixinta digli marfil in daqar in la samata jaalida digli marfil UK na saal sheegbi shaay waraabiya iyo shirkadiya badan isjeelo bashaanad wal qobad keena maamulkan goboray oo taageeradiisa la ka arago doon waana dareenka kuwin meel la ka arago doon jaalida UK haddii ilaahay karaan laga tiidi kala diili mirafna alko shay oo meel iraa in sheegad oo eer jeed aan faylan in la ka fikiro oo la ka fikiray faylan oo aan meel iraa jaalid ahaan oo UK iska dabna in arintaas la soo bii dhaqaalaha hata meel iraa una una nafturka la diibna dadkan oo la sheegahay oo digli mirafna la eraw dadka digli mirafleh la eraaw oo xamar xerooyinka ka jiraan gaalkacyi roogaan garow roogaan boosaaso roogaan oo meel eraay xerooyinka keeni buuhaan dadkan intii lacagtiyo dhaqaaladiyo diyaarina repatriation halka suubiyo dhuljo halka nagoy sababtoo dadkaas wabadu ka lanka nagna dhuulka kan meel eraay dadkii deganay liddi sababtoo waliba markii xamar dadkan daraan lacag kashibaay dadkii ina tareen aan ka jaray xamar sheeni oo haddana ganacsi ku soo biyaa still their life ma roon meel rooga marka ma in eray inuu ka fikirno way horta dadka revelation inuu soo bi oo la naga taal ka diiba dadka man aloo beertis ibadii la kanaga sababtoo ah ka dadka waba ka taxaano ka taxaano ka taxaano ka taxaano oo tinjiga bal ku meel eray nabad guura ka diiba dadka bahaaya dadka hadda garow roo meel ka turo Soomaaliga meel ka tab maaymaa suruun kale dadka dhan ilaa anagu way ciidii kala meel ra maamulka hadii uu suqoot garay wayna meel la erin sheegada una dab uu eelis kirni way in maamulka suqoot garay ciidan kan qof bay dab roogana dhaqaalagii meel era in sheegada wali la hadalaan dadkan oo saraakiil sarsaro ciidan ka jira in dadku wasiirada in parliamentaryalku wali ku xusdaan ciidan kan bay dab suru oo shanta ku yahay oo dalab aragaanay in ciidan kaas meel era qalabka isaanada iyo xaqqa xuquuqda is dawladda kale sidan ka faylan ku gudbi sabta ciidankaas ciidankii wadaniga ahay waay haan xamar roogana una daraad aan kaseen oo malaayiinka ah saraakiil kale oo walkasta leh nafar iyo in istoosiyaano is abaabulan waay meelan may la eraay in shaqada gudka day waay walsha guuraay sal guur kale sheegay una yani dareen marka dadka in hindu iska dadaaman ma una jaalid digal mar loo aan dadka saxuudi oo jaalid walaalkay umar isuub oo gajar qadka dadno raan waay noqir badan noo dhaqaala diibo badan ma dhaqaala badan laakiin noo diibo badan sabta dadka wariyay in la sheego way markan qoona naftirkaana jaalid saxuudi mar mar waliba hadal ka karaan saxuudi oo kala nagaa jaalid saxuudi oo kala inuu ka dayn oo falaana naftirkaana ba markan dadka gudaha rooga naftir jooba inii gudaga inii afayaan suuqsado oo wax gelin la suubi dadka in hadal ka hadalo barnaamij la suubi eedan jeelaynay waan eedan ma waay may la raayo sabudoomi way ba sheegtay inii aadamay la raayo saada qeybin ku qaadan doontaan oo isnaatiin jaaliyadda Saudiya dib u dhiskii iyo horumarintii goboladii koonfurta Soomaaliya ee lita gobolka koonfurta Soomaaliya waqti haadir kuun jare dad isan siin ku dareera jaaliye ahaan oo yacni meel raayo si aad ka wajahan dalkii aanba
inigoo dhaqaaqaasabaha wal nin inuu sheego taarimadaas mana jecelyo in aanu ku hordhiyo laanaho go-aanadiiena maldeerne laakiin insha allah may rajeeyaane mustaqbalka dhow sidan ka daqsiyaha badan ilaa oo guddi oo inka yaraa saddex qof eh inay aadi doonaan wadanka oo iyo shaqadii eeta arrimahan dib u dhis qabal iyo howlahan maamul samaynta iyo ku qayb qaadi doonaan walow oo jaaliyadda oo jaaliyadda oo la hilmaami oo weligeeda hobankii kumid walmada caawne hase ahaatee laakiin may garab socdi doonaana ama maanaha kaleen ku dhiibi doonaana wixii howlo eh oo meelahaas oo ay jiraan si howlaha oo intana ay fududaadaan injineer saalax ama aboor hale hakim noqda wayd baa shadaay dhowa kumid hayay todobadan xubnood oo la magacaabi jaaliyadda amba qurbajoogta qowmiyadda digil ee marafla ho iyoba diyaar leeyihiin dhaqaala biyo koraan meelo badanaa jira iyo la xiriiri koraan bad shaksiyaad iyo xataa magaasho adamaa dhawti oo qaadi oo lacagtaas la kusugo kora mafaylahayne inii qaab nidaam system la kasaaw yacni laysuu biyo mayla raayusi in sheeg ada qaab dadka iyo kalsooni wacyigelin dadka la siiyo ilaa dadka dhaqaalaha ho iyo haayaan xitaa misku dhiibaayaan iyo yacni qaabkii walaa ka bahaayaan iyo iliyo ka bahaayaan iyo qaabkii liindhiba iyo lin sheeg wacyigelin dhinigaase inaysan buddo saas e yacni isan abuurtaan mafaylahayne mise weli wakti shee mal deera la erin karo oo yacni hagagubi jirta adoor hale mayae anoo anoo injineer saalaintisiin ruugo oo mil walba maro ahaayo oo li aamin koraya siin laha guddi jira dhaqaala dhisaniin guddiga dhaqaala wal andiro kole walaa un suubin wal habaysan oo nidaam le wal oo kashag kashag eh ma eh laakiin qof bakhiil leesa bakhiil intisa bar maga dhahayana guddiga suubiyay walaa lasuubiyay de guddi hadii lamus buu gudaashooya bada wal andireen maamul suubi ahay maanushe maana walaagii dhisaniin nidaamsaniin sheekh laakiin walaalihii soona magaasan ma ahe dhisayin guddi dhaqaale jirin yani sheeg ma unu guddi dhaqaale rugma nagadaaw abdi dofayle rugma nagadaaw guddi dhaqaale ma jiro haddii jirana waxaa waaye wal oo mugde marlin baara wal mugde halaal maalin cad ayaa la gale ilaa halka sheegoy guddiga oo dhaqaalaha oo nala xisaabtimaaw hayeenjaa wolmadiya iska dahan maahayna qof ilaha gud ani markaan kalaha reer sauudi cumar bonga adoo raalli ah haddan maysagoy injineer saalax cumar bonga madii sadeed oo adiina adoo raalli ah isagu sumay ikhwaani injineer saalax guddi dhaqaale ilaa hadduna mahayna cumar bogna sheegahay howal mugdi jiraan ala daawo erahay arrintaas amay ku jawaabi lahayd cumar bonga mar maylada ani hamar miili kelisu hadiibna haddana maylada haddeet waliil sido hadiib sidisaakor lan ana walaa meshkajira baan kasoo haya maadaama madax liya account liyana baa ka lah una dad bini aadam dhagaala unan ka baahna malla maamulka waldhise dadkii fadadbaaale haddaad faraas farkinta ma weran korto ma hadda haddi faraas ma akaagu nambarkii soo dir koy walbarsoome hon bestaan warsame kamaga caawiyin yaa bisigi dhaqaalo kamaga caawiyin adoor hale taani jinaal jilinto telefoonka haystaan wir ani baa kalaa kaa haddaad faraaskii soo dira akaan nambarkii jira maamula lin akaan walliyin sheekh as walaa sina markaan si ilaa weydii roor weydii laakiin walaa baarshay si jurnaal mimisida walaasho nidaamsi aan dhisayn haddana ta deedkiin gabada maamul waktikiin gabada maanashe may waaye digil misli welishe may ka dagaaray oo wal intus burburiyo dumiyo shaki geliyo qofka siinlaadana waa qof mas-uula wa s d m lakiin saaraxsoo dhisi geera beyda waa seedi kharashaa biin iskoolaa suubina hawdaan qaban taarikhda wal kase laakiin qofkii walaafadaan meel aataan war suubiyay guddi la dhisay guddi maadan bada waa digil mir balisay guddi kanool guddi guddi la dhisay ko kale dumiya walaan gal dimiskii dila iska dhaafo wal haldhiso haddiiba walaay dadka meesha roona dad waaweyn oo agoonyaane dagaala dhaba qof dagaalan baahay meh laakiin qofka haddii qofka qofka haddii wal bakhiilayna mayro kase tan kale sukar dowla ama gobol gobayso dhibayte wada wada
wado wado dadan ay lahayn leeyna hadii hadii sinro faraasa ummadan dibka maayn ka bax korta in maamul la suubiyo dadka leeyahay hadda halnaba baydhaw hadii maamul aan qabna system aan qabna idan qabna diin nagtan soo nagabaayeen leh walaan ka horay waa nidaam waa nidaamka dhisooshii qof walba digli mirif la waajiba ka ay nidaamkaas intus ka qayb qaado wali walba in xooshii saaro laakiin shakigan badan walba la qabil shay maka jiro toba qof lix qof sagaal qof fogadooda haddii hal qof soo wana taageeraan sheekh hal qof isaga una taageeraan laakiin walaa laninka hormari maanaya waa yastiin waa walaa laninka hormari waxaa waa kibir waa salax wasiirada lamaga ah qof walba madax la ka dhigo jaabshay aan roore ummadan maslaxadiya ma ka taliyo wasiir lamaga ah iyo ka mas-uul inta ka qayb qaadan maamulka xogshii qayb ka qaadan iyo ka mas-uul qof kale ilaahay mas-uul aan dhigi mas-uul ka soo bax khayr laasi gudaha barlamaan aad aan dirdaali xoro fayl la qabadi xoroshina wada jaaray dibadda la kasada orkasi la kiilay hadii aan leen shil mabiyana ummadda masaakiinta iyo nafta baahan dhimada ay gaansiyo hawii daaran sana bas raadana wala qarshi ma lan baahanya in oo siiril ka noqdo dadiyada tii qofka mas-uul ah dadiyada hadii uu san difaac kor afan difaac kor dagaalan difaac kor ma yaa ka digil midna al sheegane dukra al sheegad wabillahi tawfiq ayaa ma tanta and boga abo hale boga weba eta gudoomiyiga gaaliyada boqortooyada suuud carabiga eta intii isan erad lahaayteen gudada qalamka magacaawna ee gudida qaraxay magacaawo intii isan ka marma lahaayteen ma faylahayna hoos imaatiin dadaacadde afalahay inigu soo iyo kaana ku jirisa amba xormarsa amba qayb ku qaadan idin dhismay dhin walba hoos imaatiin inii isan gudida ku dhex magacaawdaan waana dirkan gudigaasoo imay la raayso isan aamin sitiin walaagii dhaqaale walaagii dhin walba isan yacni jaari ahaan isan dhulkaas isan ka biilahaayteen wakiil isan ku eh waana iyo kala xaajoodo doonaan dadka mas-uuliyiinta gudaha ka jira hoysan yacni tisab wallah inii qol gobol faahaya adoon aan dhexdhi dhawo bismillaahi raxmaan raxiim aad iyo aad iyo aan mahadsantiin cabdigeyna aad iyo aan mahadsana wana guhaada ku muuqda markii wali su-aali horta arrinta ah ma ku faylanayne inaa guddi intii isin goodhaha lahayteen una haddaba markii hore maka dhane guddi malsuubiina wal maaruuriyaana maka dhane una afnii la xiriirne guddi weydiine iyaa howlahaana diyaarsini dadkii tonxiiska weyn qabiiladii dad guddi iyaa saari oo qolo qolo in aado hayto qolo kasta ma ila miisaamu haye ama daraasaad kasuubiyo haye in dadka guud ahaan in galo in qolo qolo waliyasaaro intaba macnaha taas maki hirin guddigii lamaga aawaa iyo guddi dhaqaale iyo maki hirin dadkaanana ma weydiine waliibista markii la dhahana jaaliyadan diin iyo mirifle ilaahay khayr ha wada sii jaaliyaadka oo dhanba dhammaan diin iyo mirifle dhaqankiis laakiin haan maysan cabdahayaya oday dhaqameedada hadda oo la sheego haayo jiir sheego haayo dukumentigeena haayo oo ina qoreen dadkii dhisi dhaqaalaha ka biyeen saddexdii birood shirka la fidhiyey may ahaayeena jaaliyadda iyo ahaytii haddana sidaasoo kale may diyaarin kartaa inaa iwal dhisto laakiin sheega may fayle inaa war xaqiiq oo lagu sheego markii u qaxdee isxaadaraano wakiil iyo waldimis mufado ahaytii waldimis mufado ahaytii iyo malfadaa injineerka hadda hadalkii mar mayka jiray iyolay waldifaax iyolay waldumiyaayeen marka usana inaganay haani iyo waldifaayeen oo haddana iyolay dumiyaayeen inaganay kaas guddigan waxaa waaye sheega oo aas-aaska fuhuulka a wana liinbaaxina haddii magacaawinina waa wal liinbaaxino haddii magacaawinaynina in la magacaawo iyo laisweydiiyey idna makama marsiyoo dgmirfleena tan hadduna ka sheego hayno ama kanas naga waxayna waaye in wal la dhiibo in wal la dhiibo in alis warsane mayeya iyo intay alisana laakiin yaa ka jirta meelaan laakiin tina may sheeneeye waxyaaba dominka may la dhaheeye hal lama mar dadka ma luunku dhagaaw dhibaatooyin fara badan oo jaaliyaadka ama dad wal dhiibeen oo sitaa wal dhiibeen
oo meel oo hadda alkin qaan qoran la maray ayaa jiraan si taas inin diine oo qofkii shaqsiyadaas ama qofkii dafkas daysa la kala xisaabtamo wal waajib oo international ee waaye wal luqahanaya kumee wal walika dunyaa ma ahan dhismaha qadaan haddii alliin warne kulida aas aasgee haddii aldhisna nidaamshi alhagaajiina walba ma toosa unana may dhacaane geedkii hoorhoor lidko hoorhoor yaala soo gudbadeen marka shaqsiya abtiga injineerka iyo guddiga iyo dadka digid imeefla mas-uuliyadkiida arrinta hore dadaal mar siinay dadaalna isoo hormar siinay waxyaabaha liin baahayna jaalo digid iyo mirda maqda luunku baahayno walaa suubiya laa mayla dahay intaa soo gada geel intii adiga soo gadana dad gaal ee qoftee macnaa dee waxaa uqaya lanka geela jira duurkaan la dijira uu yaalleya taas mayti wade war adi waraa suubiya adalata war ada dhaqaal ada inay ahaay inay hayne see suubiyaas mayna kii socdo qore intee banyi intii ay socdaan walaagii ku socdo waayaase haddii maal qofka qobo ah shaksiyaada walqoban jeerta wadaan ii layin war kontankan sanadood dixdankan sanadood mayna ninka fiirsidi qof ma in wadu waay brofesor cumar sheekh usmaan gudoomiyii ama aas aasihii digil iyo mirifle mayki dhimi xamar dhacadiis usoo sida amal in rooraw jeeb shayd boorsidiis usikuwadiya ka dhimidi sidaas amal waaye qofkii kaleeya walqaaday ama walaa wade usa dhaho saas dartiya in waxaas laku gudub waaye xaqiiqda iyo daacadda iyo runta inaa lasoo fadheeda xilligii daacadda xilligii runta iyo la roodi tan kale lamaad dadkana waa la dhaheeye hor jireega walweydi dayaal jireega war insheed war digil iyo mirafle hadda xataa guddiga naftir ahaantiis dhismaha la dhisa may jiraana dad baydaba maalintii dowladdii jirtay ilaa iyo xad aqoonyahan dhex taaginaayeen howlahaana ki mashquulsanaayeen oo ki howlinaayeen oo kijireen oo kumid ah doctor ninka dhahaa fawji afhayad digil iyo mirafle kumid ah may kumid ah ninka jaamacad ahay kallaa iyo kumid ah gudigaaaaalka daracan warwasalyahayan tukumiin diyaar iyo ahaayaan qaabkii waliindisaar ama qaabkii waliindisalahay waliyo diyaariyana jiraan marka haddii qofkii qooyo boqolley maalinta suubonga soo xulista gudigu iyo markuu maydhaarahayus xitaaba leere koromiya dhaliilaan jeediyahaytimiya oo gudiga yani walbadan ku maqaya rasmiya xaqiiqda markii aan ku hadal ano in jecellayna in an macnaha waxyaabahaas dib liinjinada oo hor in lasfada ana jecelyo laakiin may dib kiinjinageeye markii waxyaabaha qaar jiro ad xasuusito war nimankii intaan dagaal socdeen baydhow isku bana jaamacado oo ay dhiseen ilaa iyo hadda maamul alla maamul kiis wada hortiya iska dadeen hal nin kumida guddiga maka jiro haddana may laleeya guddiga walaa dhashee haani ah ifsaafta baydhowda inseeda haani kungooyayaan oo horta ada roogen oo hoondan haayan walba maqul jira hataa mulkulitadana haddii keef marka macnaha walaa inta dhanyin ada suubii qordo marka maydiin baahayaa inaad dibliniska nagado wallis weydiyo sida saxda ina wallika suubiyo injineer saalax dhegeyso warkaan guddoomiya ku-xigeenka jaamada ah kalena anii la hadalay fawzina isla hadalan isla dareer aqoon yahaniinka dhan aan dhanyin abtigay may fayle int maskaxadiis ka nabado walaadaal hadda haddii arinka dhaha garada fiiri i diideeta may dhatay hadday miskiin la hadalna i dhata saddex maraa sakiin la hadal haddii aad xasuusid markastana telefoonka damiyaasi may dhahaasay ee faadima eyo sakiin ale way dhahaasi kallaaya la hadal adaleta haddii ada shalay ada la hadal anii kuunku danbooyi fawsukadii ada la hadal saacado inta danbooyeen hadda oga lama sac anii la hadali oo guddigaan walba muku ogna oo maraada ii sheegaas maya marka qof walba digilmifle qof kila ka daro qofka kale intuu soo shaqeeyo
dadkii diigana mayn aragee maslaxada digli mirfle intay kasoo horjeedo. Tan kale maywahe meesha meel suubiya hoola mal dheebsado ahay ummaddan fiili ka badbaadiya yaa meesha hawshaan dareed. Laakiin marsii dhaliil kormiya saalax adoor hale dhaliil malahasi jeedii kormiya may odeel dhaqameedka haldali odeel dhaqameedka gudi soo hulan maan gudi unamis hulna. Laakiin maylan baahanya in la ixtiraamo odeyaalkan la ixtiraamo rabitaanka ummaddan la odeyaalka digilii mirafle maa inka feede seef wal gooyaat maalintii liinbaahedina lasoo basadaa wallaki goosadaa intaiberni meel luusku dhigaa marka odey dhaqameedka markasta kasoo hormariyo arinta horsu sheeg horta abtigeed meeshii la kahaa tiga makaso anu inta reo gudiga la idara odayaasha i dara laakiin maanashee ma ah yani ani wafadooha yani wanafadooha inaad hadda tabliga suubi ay taalay ku meel kasta umadda maslaxadii aan kadar abtiga ogi naftiis ilaa isdiyaantii ilaa hadda shaqada iskala jirna laakiin may mudana qofkii waldhi soo fadaa may fayle seen berhuula dareerka intuu dhiirigeliya fayle intuus walka sheega lahay geyga haddiisa lama bilbilaashii wala suubin waddankii wal goosade qof walaa qofkii dhaho anig mar idarna huuli dudumiye taas macnashee may waahe taas digil mirifla nima meh taas may la qof an shaqeeyo waay adigu lawaldumiyo ama lawaldumiyo kora ma jiro You have 1 minute remaining. laakiin uu dadkan lama bilaa laanqabaya walaay informasinka seedee qofkii walfadaa markaas wal hanaqdo laakiin aniga aad aan kumayn birigsa point shakhsiyaalka qaar sho ay leeyihin unu gudigaas walmaka ogaaniga iyo maka jirnayo mayn arage dad wiliishuo boqol dumiyo intay ka shaqeeyayan arage qofkii fado qofkii wal iska haayo kala dhiibado hasheeno laakiin qofna unu walna manaqdo hayn dhaqaala biyo hayn waddan kale iska seede haliska kuhay meesha ku hadliso walna maldhisaw anin walmadhisaw anin walmadhisaas maanashe mayn arage ummaddaas dhibka ka jirta yaan arage system in la suubiyo ama hal ogolaado ama hal diido ama raaw ama aldeed waktigaa suubi haddow waktigii hadda daanqabdala haddow waktigii ummadda la badbaada haddow abtiga may ka hosane systemka intuus taageero dhaqaalka taageero haddiis walfada madaxweyne aan doorbaan akoy wabilahi tofiq mamnuur ador hale dheegahayta dhaliilung haqoobtii hadda oo yani dadka qaar siyaasiyiin qaar ba hadda madaxayaasha obalow iyo hadda qadkan xijabna yani lan hadda usuka dhawaajiyi oo gudugiba anba hadda la magacaayo n kuwar qabna dhaliilogu oo hadda habahahayan kan mamnuur ahaan haye ha maynaraa irta marka koowaad horta eeda an ku xumo may leeraay in sheegada horta wali ku xumaa may leeraa in sheegada walaagadaa lanka naqdi sidii kalena injineerka iyo walaalkay gudoomiye cumar oo dad jiidno iyo qaadnoy meelale in wada wadaa laakiin suu itifaham la-aana meelo jaramaa danto oo injineerka wada danto walaalkay gudoomiye cumar waaye danto cumar gudoomiye cumarna danto degli mirafle oo injineerkana ka jara waaye injineerka walaalkayna kasto yar wali ku codsaday mas-uuliyiintii hadda la dooraday waay hadal kasta su-aale kasta laku weydii kasto yar xanaaq leh xanaaq iskaroodii taasa manaamas-uul xesatiidiya kale walaalkay cumar may la ciraay in sheegada gudoomiyaha jaaliida ee digli mirafle ee sacuudi carabiya nan hanun la kasaa waay oo may la ciraay in sheega halgamaay una ka tilmaamo koran dhaqaale jeegmadiyaaugudubna mamnuur aragtida dhaliilogu aragtitiiday inii walaagaas hadda may la ciraay unantaku ku doodna maxee gudugan ana hal ii darna i gudugan ana ma ogayn gudugan ana sada maxee ana shaksiiday anoo ka hadaloo jaaliida degeli marafla gudugi ilaaha u bilaamay to nin haatay una wali dantaan ini una maamul dhisana dadkan dhulkan noo boogaa isku qureen
qodob pointigaana kan waay maamul markii la dhisoona sidiisba may leeraa in sheegad maamul hoob wal dhisee la era markasta dada dhayliya markasta wadada suubee problem leh laakiin muhiimad walid buu ah in maamulka la suubi gudaha hadda la doorari oo la suubi odayaalka degdegga la suubi in la taageero walaalkay kala ka dhawaaji oo may leeraa in sheegada walaalkay gudoomiye ka dhawaaji iyo dadka kale oo may leeraa hortaba ka jaran haddana ka dhacdar samay meelaha maxay ogdaa haddii laki magaca aan hadda fikrada ay dhaqaale inay ka biirado walaaltanta tiida waay walaaltanta tiida aan aan anaa aad marti markii iyo ogtaa aday marti nasqweel injineer saala aad dooradii may leeraa walaalkay farkeeti la dooradii may leeraa in sheeg walaalkay midoon noo door yes yes ana la jaraba ma istaleer bogi geysay dhaqaalada dhiba islaam walaal walaal balaaus antan wala pointiga la ka hadlo walid buu aanan ka hoolku si aan ku sileeynis deer u ahay ma aamay leeraa in sheegada gudoomiye ma leeyahay tii kala namay leeyahay gudiga walid ba leeyahay lama bilood waay walid hadisay maamulka ee barnaamijyada walaal walaalki waay wal hadda un un doorno ma leeyahay far qulub tii ma haysta qulkan la qaadahay wal kasta la qaadahay inuu horta suport garayn walaal suugna idaacado ka sheegno buulayn xirno oo gudiga shari inta waay qaa a a marka markaas wala wal magabaayan laakiin haddii un geeka far un iska taabana waana waana wal xamul idiyad oo xun waay inay un gudiga hadda la dhisi fargelina ma faylan inay far la gelina ma ah sababtoo ah wal kasto hada nanka ma yeeyay daarad ay digli marfula ma aha mas'uul qorto la khasaar isuba tiisa ay tahay adan support garay maskanta ka dar maalka ka dar walaal hal isla kiyay inuu babatiida ma haysat ama ma kan nagana ma arjato wali walaal arjato wal oo degdeg la dhis la fada waay wal la ka hadlo wa tamee maal in mad in nas hata la gooy waay marka ana wali beer lay shaqsiday kubay hal support garay garab joon sirmoy taqala in maskan in maal wal kasta halka biyo saas er lay sarto injineerka walaalkay is one of them waay may leeraa mas'uuliyintan waay isna tartay inay una support garayno oo may leeraa in sheegada UK ahaan oo naftarkan saaray ee laakiin faan maxnuur injineer salaax gudduu la magacaabay aragaha ay ku leeyahay lama bilood yaa shaqal leen dari shaqada dadka qaar way beerayaan siyaasiyiinta qaar oo lahayn la xiriiray way beerayaan shaqada gudduu lama bilood shaqada uma eed aan koow lama sidii nin sheegay korta shaqadaysan yani lama bilood shaqadaasa hal aanba lama aanba sidii nin sheegay korta mayad koow in lala xiriiro dadka deegaanka nila degan dhammaantiyo bimaar kale shiran tumi lama ku kale shiran hooyo wada shalid madaxweyne la shiran gudiga odayaashii gudiga la suubi shaqadii wadan si faylayaan wada laakiin walaagii iyo xog aruurin maylan baahda in misa dhaqaale lan baahda la ka dhisi kore international community fikrada in la ka dado ilaahaas goo in la suubiyo wala shiri dhammaantii oo wala aan italian jirib saas ah may fikradoodaas ilaaha gobolanta ina gado frams iyo qadiyada digil mirfulay ee adduunkan la ka gado gudahan la ka galo shaqadana xog aruurin waa kadib soo digili mirfulan mabayda waa sinka seede qofkii walnabada meesha ka nadaba kuli wala madagtinina ma rabno walaakiin may ari on may gaanka sii wahayne habkii walaalaan suubi lahay waayo dhulkii jubbaland dalka sheenaja yarsiilanka horseede walaahi haddii unan dabane international hanal lobinka lan galne un nairobi rogin la shirni hay-adoo qaabilsan maamul goboleedha ama safaarooyinka ahda maraykanka ama talyaaniga ama ingiriiska fahamsiina digile mirif lexdaas gobolinta dagaaw dibbanya ana in laka sii maamul goboleedkaasi laka dhisi lahay ka shaqayna dhaqaalahayna gelin iskaaha gelin dan un kalena mare gudiga digile mirif na haddii fada boqol qof halka dhiko dhib mo arayo laakiin walaan bilaaw abuurkii haddii aad abuurkii dhunkeed kiriddaadi la baxaaso haddii roob ku abuurka maasi kiso dhaladeed walaan abuur leow halbadi dhunka halbadiyo dhib mee laakiin abuurkaas allabana abuur faagota badan waa badan digli mirfi abuurkaas meel kiridi gaahanka siiyo laakiin uno ma eno dad mansub raadiya una ma enaa dad gaanka siiyaa digli mirfi si maamulka subsi lahayn walaabo walaasha odayaashana magacaadan odayaashan digi mas-uulkan ka sare digil mifl iyo un halyadhan madaxxildhabaanina ma rabno madaxweynena ma rabno laakiin maya ummadda sii walkanagaas un sharaftaani kasoo naqarsadayn iyo qof walba digimila waajiba ka at od siiyo dhaqaala siiyo haddii kale dhib sheeg sheekh ani wiil magudi malka darne ani ma aqoonsiin taas tii soo lixdan ka sana digil mifl walaa meesha baabiyowa
ولا مامك سعود ويست بابي وساسو ولا حزب الدين ولا بابي ساسو إزيم ولا بابي ساسو ولا يباب ماين ندين ساسو مرورون ولا بابي أنا ولا لا لما يسين كوسري هدي دقل من فلاتين تلاها ما يسين سجيرية ورياشة خلق تاجير هبدي له ونجيرا بغير هذا نجيرو مامو قبل الحق بابا قفكي مدل مدل من فلاو حسيو سوما تنك القد من يوكي لما يكوسري قد سوسرا بغالة رولي بغالة حلقة أندي بدا بدا خسير جيدا سيدو كل نغال هاروسان وقف اندي بلانا حسب الله سير وقف مجارد ورد ولاش هاروسيت هجيسيت هدي فاس هسيس هنديد لكن مسؤولية كوصال ناكتاس حرب كجبت لقف سروهاي هنكري لبيعي سير لك بداديو إذا كيفاني أن أن دون سيار وي ولي وي باك قولي جرنة برنامج كي دبو دودنوي أو مراهاي خيبو انك دبو يقبا جبا برنامج كوي باسكو كان لدي شبكة دور داهين تا ishabaydaba.com dafed.com way ba is xasuusiyane dhuusiyal barnaamijka dadaw doodnooy ma ah barnaamij wal burburyaaw ee way buu barnaamij markasta wala ka dhisaa waana fikirka dadka iyo shaq dumo iyo shaq qabaan wala ha ka gudbiyaa hadana barnaamijku way ka wareejiye qaybtiis dambe u leeyahay yasiin yasiin haye adiyan ma tan walaalkay ilyas su'aalay way fadhaa inaan warsado walaalkay salax sheekh Salah Sheikh in kulli arimooga aad ka dhawaajis kulli arimo jira way laakiin haddana hadii uu dib aan ka nagano in gudiga markii la soo biyay way ka aragnay ama liin gudbiyay dhamaan websaadyada iyo media oo magaalada Muqdisho ka tirsan ee dalka Soomaaliya dhan yaa la soo dhigay 7 qof oo magacyaalka oo gudiga marka hadii uu sii jiro gudi oo maaleysa legal ee oo liin soo biyay dhiniga dhaqaalaha may at sababta aan soo publish garay way oo dadka aan ka sheego way أبي دولد مركي أبي ماشي إيش نفتيه ووديا بين واندرا ويد أنا بس إن شاء الله بودي مامو لجيرة أكان ولاين جيرة وانا شيء إن شاء الله ويدي أنا بولا أبي ما نشى ما هو هذا السيستم كيا هذا اللت دولد هذه فكرة أن لا يقف ولب ولا يسوق أكان شيء سوق ولا بنات الكشوة أب لكن بودي ولب بودي كذا مامو لالي لغالة لالي لا مالي لكن دولد فيها حتى اللي بيسوق غيره لا حد ما يكين شيء بودي لا هري عمر تلفون قفتم ويجي أنا بكي شو ماجر إيه إذا ما سنتي أخي أخي أقول كيف أقول قد قلنا برنامج كده ودودناي أنتي مرة ما تويت ما كلكم مدونا برنامجكم برنامج شيء ويت بس كنت طبعاً سياسيين نبتجيل والسلام عليكم ورحمة